wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar oo in muddo ah dalka dibadiisa ku maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay waxana mudaharka Kigali International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay wasiirka wasaaradda cadaalada Soomaaliland Axmed Faarax Cadare iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga tirada dalka ayaa kulmiye ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiintii soo dhaweeyay Dr. Cabdullaahi Maxamed Cumar wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyagoo dalka ku soo dhaweeyay ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa mar oo muddo badan Soomaaliland sharafkeeda u halgamay maantana xilli xasaasi ah yimiday iyadoo xisbiga uu ka mid ahaa ay murashaxiintiisii bay wada diyaar yihiin maanta halka waxaan isugu nimidna qol wareegayni aynu maanta ku wareegayne ama aynu kaambeenka ugu jirnay maalinteena kulmiye aynu inteen halkan joogtaa isugu nimidna Kigali International Airport inaynu soo dhaweyno halyeygeena waxaan soo dhaweynaa wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliland wasiirkii hore wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar walaalnahay ku soo dhawow dalkaaga hooyo waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan waxaan kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan waxaan kugu soo dhaweynaynaa guushii xisbiga kulmiye laba kacliintiisi oo wax yari ka harsan yihiin Cabdullaahi Cumar qiimo badan taariikh kule xisbigan iyo xukuumadanba waxaan ku leenahay marka hore waxa ku soo dhaweynaya dadkaas soo kalahay iyo in badan ka joogtaaba waxay ka tujubayaan kalgacalka ay ku qabaan ku soo dhawow dalkaaga hooyo maxamed lagama sheekeyn karo taariikhdiisa annagu waxaan isku haynaa xisbi garab to garab ah wuxuu ku suntanaa xiriirka Mareykanka Soomaaliland asaasiyadiisa buu ahaa wuxuu ku suntanaa xiriirka Carabta maanta Imaaraadka uu ka ahaa waxaan leenahay waxaad noqotay waqtigii loo baahnaa ku soo dhawow dalkaaga hooyo gabagabadii waxay isaguna dhankiisa ka hadlay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa uga mahadceliyay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa isagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliland Jamhuuriyadda Soomaaliland mudanayaasha xildhibaanada golayaasha qaranka hoggaamada dhaqanka iyo ismada iyo xuqaasha mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga kulmiye wax garadka rag iyo dumar bale ee halkan maanta sida qiimaha leh igu soo dhaweeyay iyadoo kulayl iyo milac ay tahay waxaan kaloo jecelahay munaasabadan inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga kulmiye iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixe Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici sida wanaagsan ee ay u hoggaamiyeen xisbigooda iyo sida ay taageerada xisbiga u ballaariyeen dalka min galbeed ilaa bari waxaan filayaa marka lagu daro hoggaamintooda iyo wada shaqaynta iyo taageerada iyo shaqada aad la haysaan kampeynkiiba da aniga waxba layma hambaynba runtii oo sida wararkan ku helino iyo sida muuqataba iyo sida xogaalka guddoomiyaha iyo ragga kale iyo dumar kaleba ay warameen meel wanaagsan bay maraysaa Xamse Jaamac Xuseen Awowo Star TV Hargeysa.